haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi odiyaal kusoo dhawaada calaamadda media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarkum beel ku furdaa wararkii ugu dambeeyey wasiir qaraabo la ah madaxweyne farmaajo ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka jubbaland islamarkaasina kadib markii maanta uu soo baxsaday wasiir janan islamarkaasina kismaayo tagay iminka la sheegayo inuu usii ambaxay dalkaasi kenya wasiir aadam ow xirsi qabiil ahaan waa nin mareexaan ah reer deni ah markii uu wasiir cabdirashiid janan oo mareexaan ah ee axmed uu soo gaaray magaalada kismaayo wuu iscasilay islamarkaasina warar kala duwan ayaa soo baxaya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajina adeerkiisa oo ah ninka lagu magacaabo aadan oo xirsi ayaa iska soo casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay jubbaland islamarkaasina warar dheeraada ayaa kasoo baxaya aadam oo shaaciyay inuu iska casilay xilkii uu ka hayo maamulka jubbaland waxa uuna wasiirka ka carooday in loo dabaaldego lana soo dhaweeyo wasiirkii amniga jubbaland oo ka baxsaday booliska soomaaliya islamarkaasina muddo ku xirnaa magaalada muqdisho oo dhanka badda ah maanta kusoo gaaray kismaayo islamarkaasina dabaaldegiisii kismaayo iyo meel kasta isqabsaday ayuu ka xanaaqay horaan uu soo saaray wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee jubbaland ayuu ku shaaciyay inuu go'aansaday inuu iska casilo xilkii uu ka hayay jubbaland waxa uuna caddeeyey inuusan ka sii mid ahaan karin maamul eedaysane soo dhaweynaya ayuu yidhi laga bilaabo maanta waxaa iska casilay xilkii wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee jubbaland damiirkayga ma ogola oo yidhi in aan qayb ka sii ahaado maamul u dabaaldega oo hoy siiya nin cadaaladda ka baxsanaya oo ku eedaysan ku xadgudubka xuquuqda aadanaha ah waxaan kaabahaygii hore ugu mahadcelinaya oo yidhi fursadda ay isiiyeen in aan dadkayga u adeego ayuu yidhi wasiir aadam oo xirsi si kastaba ha ahaatee ninkani oo si weyn ugu soo horjeeday wasiir jananki kasoo baxsaday dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka xilka iska casilay iscasilaadda wasiirka ayaa kusoo aadaysa xilli maanta magaalada kismaayo doon ku tagay wasiirkii amniga maamulka jubbaland cabdirashiid janan waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland iyo dadweyne badan oo aada u dabaaldegay islamarkaasina xabada kor u ridayay si kastaba ha ahaatee wasiirkani ayaa iminka la leeyahay waxa uu aaday dalka kenya haddii aan qodobka kale xigno dhinaca kale wasiir janan oo gaaray nairobi islamarkaasina diyaarad khaasa ee ka qaada magaalada kismaayo maxaa dhici kara haddii uu dalka kenya sii joogo islamarkaasina maadaama kenya iyo soomaaliya iminka xiriir ay leeyihiin ninkaana dembiile ay taha uu yahay oo hay-ada caalamiga ee sheega inuu halkaasi xasuuq ka geystay islamarkaasina macquul ma tahay booliska soomaaliya inay ka dalbadaan kenya ay yidhaahdaan noo soo wareejiya islamarkaasina kenya iyo jubbaland oo aada xiriir u leh cabdirashiid xasan cabdinuur lagu magacaabo janan oo wasiirka amniga dowlad goboleedka jubbaland oo loo yaqaano janan ayaa goor dhaweyd ee galabta gelinkii dambe gaaray magaalada nairobi ee caasimada oo ah dalka kenya islamarkaasina diyaarad khaas ayaa si mas-uuliyiin ay qaaday diyaarad khaas ah oo ay mas-uuliyiin kale ka tirsan maamulka jubbaland oo la socdeen looga soo qaaday magaalada kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka jomo kenyatta janan oo baxsashadiisii si weyn loo hadal hayay ayaa la sheegay inuu hadda nabad qabo wuxuuna ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadlay islamarkaasi waraysi uu diibo cabdirashiid janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan muqdisho ayaa gelinkii hore ee maanta la sheegay inuu gaaray magaalada kismaayo sida ay u warrameen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jubbaland islamarkaasina oo ku yimid dhanka iyo badda sida ay booliska soomaaliya sheegeen janan ayaa ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa ee muqdisho 8-20 janawari ee bishani ay ku jirno ee 2020 si kastaba haatee wasiirkani iminka baxsashada ahaa ayaa waxaa la yidhi qeybaha badda ah ayuu kusoo galay islamarkaasina asagoo laba beri muddo ah kusoo jira badda islamarkaasina la aaminsan yahay inuu doonta kasoo qaatay xeebaha magaalada muqdisho xeeb ka mid ah islamarkaasina doontii soo qaaday laba beri ay soo waday si toosana u keentay magaalada kismaayo islamarkiina maanta markii uu wax yar uu nastay kadib diyaarad gaar ah loogu qaaday dalkaasi kenya islamarkaasina caawa uu ku hoyanaya dalka kenya si kastaba ha ahaatee xiisadasi ayaa aada u loo hadal hayaa islamarkaasina waxaa macquul ah in wasiirka iminka kenya jooga aysan wax macno ah ugu fadhin dowladda kenya islamarkaasina ay macquul tahay haddii dowladda federaalka soomaaliya ay ka dalbato in loo soo wareejiyo si fudud loogu soo wareejin karo maadaama hay-ada caalami ah ay dowladda federaalka soomaaliya soo gaarsiiyeen hadda ka hor markii ay xireen ninkani ay dhaheen ninkani waa sax xasuuqa u geystay oo islamarkaasina dembiile uu yahay waxaa macquul ah hay-adaha caalamiga ah ee iminka markii hore taageeray inay xireen dowladda federaalka soomaaliya
iyo dawladda federaalka Soomaaliya iskaashanaya inay iminka ka codsadaan dawladda Kenya in loo soo gacan geliyo, isla markaasina waajib ay tahay in halkaasi sharciga la marsiyo. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan ku soo dayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadana nala joog. Xisbiga madasha qaran oo hogaamiyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa usoo hanjabay dawladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina faragelinta ay ku hayaan galmudug, isla markaasina saddex madaxweyne kala dooranaysa ayay waxay degniin xooggan u direen dawladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay ku yidhaahdeen howlaha aad meeshaas ka wadaan waa inaad joojisaan. Sidoo kale AMISOM ayay degniin culusuyeen. Madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan galmudug oo sababtay in saddex maamul iska soo horjeeda la yeelato, isla markaasina ay noqonaysa markii ugu horreysay ee ku guuldareysato inay dowladda farmaajo ay dhisto maamul oo si caadi u buuxo, maadaama maamulka markii hore Xasan Sheikh Maxamuud oo soo dhistay, isla markaasina khilaafka oo kusoo gebagabeeyey xilli yar, halkaasina oo kusoo taageen madaxweynihii hore Cabdikariim. Wararka kasoo baxaya madasha xisbiyada qaran ayaa lagu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay faragelinta ka dayso dhismaha maamulka galmudug, sidoo kalena waxaa loogu baaqay canaan culusna la siiyey ciidamada AMISOM in aysan aqbalin in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed, isla markaasina ay mas-uuliyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya aysan u adeegsanin awooddooda. Sikasaba ha ahaatee, warmurdiyeedkan kasoo baxay ayaa lagu canaantay madasha. Waxaa la yidhi warqadani haddii aan in yar dul maro, madasha xisbiyada qaran waxay bilihii u dambeysay si dhow ula socotay xaaladda murugsan ee dowladda maamul goboleedka galmudug ee ka taagnayd, taasi oo soo bilaabmatay kala fogaantii madaxdii wada shaqaynaysay ee maamulkaasi dabayaaqadii bishii Juune 2019. Waxaa la yidhi qaabkii lagu soo dhisay guddiga farsamada maamul dhisidda, hanaankii lagu soo xulay xildhibaanada, cabashooyinkii kasoo baxay odayaashii dhaqanka ee soo dhisay galmudug 2015, iyo arrimihii kale ee keenay doorashadii isbarbar socday ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareed. Waxaa la yidhi dhexdhexaad iyo mid gaalkacyo, dhanka kalena ay musharaxiintii madaxtinimada maamulkaasi u tartameeyeen kuwii ugu cadcadaa ay ka biyadiideen ka qaybgalka doorashada. Si kastaba ha ahaatee, waraaqahani ayaa aad u fara badan, isla markaasina ugu dambeyntii waxa ay sheegeen xisbiga madasha qaran in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dayso maamulkaasi faragelinta, isla markaasina ay isku xishoodaan oo ay si nadiife oo cadaalad ku jirto ay u qabtaan doorashada. Si kastaba ha ahaatee, haddii berri maalinta axadda ah ay soo socoto, halkaasi qoorqoor lagu doorto ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto madaxweyne, halkaasi waxaa meesha ka dhalan doona fadeexad aad u weyn, isla markaasina nabad iyo nolol ayaa halkaasi kalsoonida shacabka ku wey doonto. Wixii kasoo kordhay dib ayaan ka daawan doontaan daawade. Dhinaca kale, Ruushka oo saldhigga ciidan ka sameynaya Soomaaliya, isla markaasina noqonaya geeska Afrika kii ugu weynaa uu sameeyo, dowladda Ruushka ayaa doonaysa in ay magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya noqoto xarunta saldhig ciidan oo ay qorsheynayso in ay ka sameyso geeska Afrika. Waxaa sidaasi lagu soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Xeebta Berbera ayaa aad ugu dhow xeebta Jabuuti, halkaasi oo sidoo kale saldhigga ciidan ay ku leeyihiin Mareykanka iyo Shiinaha, waana taas sababtay la rumaysan yahay inay Ruushka ay u doortaan, isla markaasina saldhigga ay geeska Afrika ku leeyihiin Shiinaha iyo Mareykanka, maadaama quwadda adduunka ugu weyn ay noqdeen saddexdaasi waddan ay iminka doonaysa inay usoo dhawaato. Ruushka ayaa sidoo kale muujisay inay doonayso inay xarun qaabilsan adeega ciidamada cirka ka samaysato dalka Eritriya, hase yeeshee weli ma cadda halka ay marayaan wadahadallada sida u qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Mareykanka. Soomaaliland oo maamusha Berbera ahna dal aan ka madax bannaaneyn Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay iminka Soomaaliya, mana cadda sida Raashiya ay saldhiggaasi u samayn doonto iyada oo aan soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaa Berbera saldhig ciidan inay ka samaysataan isugu dayay Imaaraadka Carabta, taasi oo dowladda Soomaaliya ka hor timid, isla markaasina gaashaanka loo daruuray. Waxaana sidoo kale caddayn sida maamulka Soomaaliland ay ula sii macaamili karto dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, haddii ay dhacdo inay saldhigga siiso Ruushiya, taasi oo ay Mareykanka uu aad u diidan yahay, maadaama Ruushka uu diidan yahay inay waddamadan kasoo agdhawaadaan. Waxaana halkaasi go'aya xiriirka Mareykanka iyo maamulka Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, macquul inay dowladda Soomaaliya u soo maraan Ruushka, isla markaasina halkaasi ka dhigtaan. Ruushka ayaa sameynaya saameyn xooggan ku lahayn, ayaa la yidhi Afrika intii uu socday xifaaltanka dalalka bariga iyo kuwa galbeedka dagaalkii qaboobay. Hase yeeshee, Raashiya ayaa isaga tagay Afrika wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday dagaalkii qaboobaa ee 1991, markaasi
oo ay burburayeen midowga Soofiyeeti si kastaba haatee Ruushka ayaa waxa uu leeyahay guulo waaweyn ayaa ka keenaya hadii mar Soomaaliya ka sameysto saldhig isla markaasina Mareykanka uu ka soo agdhawaado dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo war saxaafadeed ka soo saartay cudurka dilaaga ah ee isla markaasina Shiinaha xasuuqay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay cudurka coronavirus oo faraba aan ku haya Shiinaha isla markaasina dalal dhowr ah soo gaaray qoraalka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxayna bulshada Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaad ayaa lagu yiri wasaaradda waxa ay la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudurka dilaacay ee xanuunka badan geystay ee fayruska ah oo laga xaqiijiyay in 18 dal oo dunida ku yaala uu gaaray isla markaasina si daran oo ugu faafay cudurkan ayaa markiisii hore waxa uu ka dilaacay magaalo ku taala dalka Shiinaha halkaasi oo kusoo ritay dad fara badan kuwa kalena uu ku dilay isla markaasina maare loo la'yahay wasaaraddu waxay sheegtay had iyo jeer ku guda jiritaanka gudashada waajibaadkeeda qaran ee si walba oo ay xaaladdu u adkaato ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka isla markaasina ay doonayaan inay halkaasi ay xakameeyaan maadaama iminka la leeyahay waxa uu soo gaaray dalkaasi Itoobiya si kastaba ha ahaatee cudurkani ayaa dalka Shiinaha iyo dalal kale oo caalami ah maare u la'yihiin isla markaasina wixii lagu daaweyn lahaa laga fikiriyo.